بيجي تو بيجي موكا كويو غاري كانت ماشي دريني سقعت جديد Saa mbili asubuhi tumevamiwa na wajambazi ambao waliua twiga moja. Baada ya sisi kupasha habari watu wa game wali respond haraka sana, wakakuja. Kufika tu ile pahali risasi imeanzika, walianza kufuatiliana risasi. Baada ya 2 hours nafikiri mmoja amekufa na mmoja amejeruhiwa. Paka karibu saa 5 hivi ilikuwa inaendelea risasi, sisi tukarudi nyuma. Ni karibu na kijiji ambaye ni Al-Adul location ambaye tuko saa hii, na tunaona ya kwamba game wame respond haraka, lakini game hawana watu wengi, hawana askari wengi, hao ni kidogo sana. Hii uhalifu imezidi siku hizi, imekuwa kwa ajili ya ukosefu wa kazi na utamaduni ambaye siku hizi wana claim ya kwamba ukikula nyama ya gamia wazee ndio watakuwa na nguvu. Nyama ya problem extra, it needs extraordinary solutions by the approach of both the government and the community. We applaud the work done by the community, Wajir South community that lives in El Ado, that reported the incident to KWS, and the quick and the extraordinary response to the KWS officers who are there at KWS Wajir. We thank them for the good work they did, and we appreciate the effort of the community that the work they have done. These days, first, the number of the giraffe population is decreasing rapidly because of a high increase of poachers who have sophisticated weapons. Now, most of the giraffe, they run to town. Most of the population are coming to El Ado, Olala. You find them living within the human settlements. So the poachers have even gone to the extent of coming to the main town, El Ado, this morning, running after these giraffes using a motorbike. You know, that is an incident that we have never seen, where you used to see poachers going outside in the bush, but they're coming to the main town and looking for these animals while in the midst of the population in broad daylight. So that is a very big problem we have. Since the population is decreasing, we need an extraordinary measures that should be done by the government in collaborations with the communities living here. We applaud them for doing that quick response. As we know, poaching has been escalated in Wajir County as a service mandated to protection and security of wildlife. We will not rest. We will ensure that those who are engaged in poaching has been arrested, and poaching history is finished once and for all. We don't want to have a county where animals are targeted by the poachers. We will not rest. We are up to the task, and we will ensure that our wildlife are safe. Magacayga waa Sharmarki Maxamed Sheikh, waxaan ahay CEO ga Northeastern Conservancies Association. Saad u arkaysaan maanta dhacda aad u fulxun baa dhacday, oo waxaa dhacay dad ugaar geri ugaarsada oo ka shaqeysta yaa lagu dilay degmada El Ado, locationka El Ado oo Wajir County. dhibkana wuxuu dhacay saakaale saydi ayagoo geri fiijisanaya, yaa shacabkii baa ka war helay, shacabkii baa dowladdii soo wargelisay, nimankana waa lagu daba jiray. Marka ayagoo gerigii dilay oo qalanaya markaa qowracay yaa loo yimi oo qalanaya oo dee haraggii ka saaraya. Intay ka carreer lahaayeenna nasiib darro qoriya wateen nimankan geriga waxay ku dilaan qoriya. Waxay sameeyeen markaa nimankii askarta ahaa yay qoryihii iyo dagaal dee markaa halkaa ku bilaabeen. Ayagii qof baa ka dhintay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Gawaadhi iyo
محل لي هذا بودا بودا نوالجا هيابان كلي بورك هذا سودن وسو قاري وحنا نصيب درة سومالي وقت كان لتشوق ولي جري دبت هاجن وقار دبت هاجن سومالي أي جري كان فرح كهذا وأنا دي شجني وح فايدود كل بان إنسان ماله حولنا كمه الإنسان شيلن كمان تاد كهشان تكو خيشان يعني بريتو ودي كتبه منايا وحفي عن ماها شرعي وكسور جيدا قري لما ديلي كرا قوفك اللوغوي ما دينا وانا دي شاقني دولة دوي كتب جرتا وين اوكسون تاي وكا هذا نين كافيري نين نلا يرا اه محو نفتي سكواي قري بكواي سكو ديلي بلايقا قري كان مدى كالي الصوماليا دعونا يسان وقري حنون سان سورادا نايقا قري يعني هلب كيس اللي دي كيني وقري حنون قبا حنون نظن اللي يا بنتهين هيلب كانت لديهن جري دواء دواء ما عنونوي ورهيلب كينا أرجع يلاقى ذا خاطر هذا إذا كأيجي يان إذا كفيرنا يان هيلب يعني أنت بظن حتى أن لقورعين حبض لقول نفتي سقط لكن يعني ما نف يعني كجرين كسر دعي وحنون سن ما هاد كبر هاي سن وحلي ذي سينه هرت كفير سده هيلب كان ضد قاقليال باشلمات كرات سده نفطو دي كوواين قار بدن حبسيه كو جيران marka soomaaliyeey waxa la idiin seen horta waa sun oo wali baan xalaal lahayn oo de aan la qowracin xalaal hadu hilib ku noqono in la qowraca hilibka inta badan lama qowraca waana kan sawirkiisa eega marka soomaaliyeey garigan ninka nasiib darada uu noloshiisa ku waayay iyo kuwa kale oo dhaawac ay ku dhaceen waad ogsoontiin waa dib ayaga gacmoodi ku raadsadeen dawladana way ku daba jirtaa anagu waa shacab aan nahay reer noodistan waxaan leenahay war garigan oo barwaaqada dhulka weey ugaarta meesha nala joogta duur joogtan oo dhan waa masaakiin ilaahay faraha ka qaada qorayada faraha ka qaada dhulka barwaaqadiisa quruxdiisa waa anagu xoolo dhaqataanahay haddii dhulka ka guuraan oo ay ka zuulaan waxa weey anaga laftigeena dhib aan haysta wax waliba ilaahay baa ugu talagalay meesha inay ku noolaadaan waa la isku kornool yahay marka shaqeysta oo xoolahan tabcada wax ka raadsada sharciga kenya ugaarta waa mamnuuc in la laaya waa lagu soo xidhi waa lagu qaban haddaad dagaalantiidna wakaa waa lagu dili sababtoo nin qori nin dowladda askar haddaad la dagaalantid waan lagu dili sooma sida dadkan hadda saaka dagaalamay oo kale unbay u dhici marka ka waantooga soomaaliyeey qaar badan baa la xiray qaar badan baa hadda lagu daba jiraa qaar badan baa maxkamadaha saaran waxay u saaran yihiin mashilimaadka yar oo dhulka ay ka raadinayaan ugaarta ku nool masaakiinta ah